arimaha socotay durdur media waxay bilaawday samaynta xayeysiinta. Ma tahay ganacsada doonaya in ganacsigiisi uu horumar ballaaran gaaro? Ma leedahay shirkad, carwo, ganacsi, nooc walba leh? Fadlan la soo xiriir durdur media oo diyaar ku ah inay kuu samayso xayeysiimo kuna baahiso. Nagala soo xiriir lambarada kaaga muuqdo shaashada. Daawadayaal, sida aad daawateen muuqaalkii ugu horreeyay ee durdur media aad ka daawateen, waxaad arteen in shirkadda durdur media ama durdur media ay bilowday xayeysiimaha goobaha ee la xayeysiinayo, la kalkicinayo. In durdur media macna dukaamada, shirkadaha, ganacsi waliba qaybaha bulshada ku saabsan durdur media waxay bilowday in durdur media ay ummadda u soo bandhigto oo qof walba durdur media daawanaya. Waxaan lambarada shaashada ka muuqda aad ka soo bixi kartaa, maadaama aan bilownay inaan goobaha xayeysiimaha looga baahanyahay hoteelada hadheen baryahan maana tiimka ku aragtayba sawiro oo maaragtay ama video oo tayo leh in la duubo oo loo xayeysiiyey walaalaheena Soomaali meelb ay joogaan, hal ahaadan ganacsi, shirkada ahaayeen, hotelo ahaadaan, in oo maaragtay xayeysiin oo tayo leh aan u sameyno oo maaragtay si oo ganacsigooda u horumaro. Saa ka war haysaba waxaa jira ee hadda waxaa loo guuray digital, loo guuray dunida casriga noqotay, inoo qofka mobailadiisa wax kala socdo, inay maasay TV wax ka daawado, waxaasa loo guuray. Marka xayeysiinta qofka ganacsiga ah waxaa macnaha oo munaasib waa inoo xayeysiinta samaysan magaciis brainings loo barto, maaragtay badeecadiisa ay u gaarto meel oo ii sheega oo fog, sida maaragtay Cabdulmaxdi ilaa oo dacsadaay shira badeecadoo keenay qolo ku xir cidna isla isweydiimaysay yaa xayeysiin moo sameeya, adigu xayeysiin sameeya ilaa oo dacsadaay. Waxaa jira marka xayeysiinta qofka marka loo sameeyo badeecadaada qofka iyo macnaha dad badan ay gaarisaa qofka hadda u baahnaado iyo soo baahan, laakiin inoo hadhow marka u baahdo hadoo magacii iyo wixii uu yaqaano oo badeecada meesha laga helay uu yaqaano, hadhow marka dan ay soo gasho ninka wuxuu su'aal si dirto aada Soomaa. Aad iyo aad daawadayaal far badan oo durdur media ku xiran ayaa waxay go'aansan durdur media ku soo gardhiso xayeysiimaha hoteelada, meelaha kale ganacsiga, meelaha kale ganacsiga, anyway durdur media horey waxaad ugu daawateen anaga oo joogna meel jeen aan xayeysiineyno meel kala duwan, waxaan waxa sameeyay inaan meesha kan hal mar kalkicino oo ahayd hadda waxa uu sameeyay inay qofka loo sameeyo video oo qurux badan documenti ah oo xayeysiis laga hadlayo oo video walba ka baxdo durdur media oo dhex laga soo gelinayo oo mar waliba maaragtay oo laga daawanayo. Lambarada shaashada kaga muuqda ee durdur media aad ka soo wici karta qaybaha xayeysiinta waxaa ahaaya madax businesska, aad iyo aad madax American Tika, iyo isheeg adnaha skareebna liban shoda liban farsamada waxyaalaha diitanka iyo hoolahaas oo maaragtay farihiis maaragtay maashaalaha ku yihiin maya boqorka kamarada ila fadhiyo. Aad iyo aad waxa waaye durdur media in badan waxay bedeshay in qof walba goobiyas ganacsiga aan u sameeyno marketing aad iyo aad u qurux badan, aan sameeyno waxyaabo kale suuqyan cajiib ah oo ay ka mid tahay bukiyarada meelo kale qurux badan oo aad iyo aad isbedelka wadanka ka dhaca. Somali Specialist Hospital oo ku yaalla KBB degmada Hodan kasoo horjeedka Jaamacadda Salaam uu fulinayo qalliimada guud oo lacag la'aan ah. Qalliimada waxaa fulinaya Dr. Rami Xamuuf oo ah dhakhtar Suuriyaan ah, lehna qibrad 20 sano oo qalliimada guuda. Qalliimada isbitaalku uu fulinayo waxaa ka mid ah qalliimada ernada, baabasiirka, burooyinka minka, dhagaxa xameetida, dhagxaanta kaadiheysta, brostatada iyo burada dhunta. Faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa nambarada shaashada ku qoran. Waxaan u baahanahay inaan soo bandhigno xayeysiimahaas oo keliya, waxaan u baahanahay isbeddel wax walba wax ka soo qurux badan dadweynaha u xiran oo durdur media, waxaan rabnaa inay la socdaan waxyaalaha waddankan kusoo kordhay, badeecadaha la keenay, waxyaalaha cusub, hoteelada, dukaamada iyo ganacsi waliba, hataa tabakaay hadaa qaybta lagu xayeysiiyaa malayasaay. Hataa durdur media xasuusta waxa uu dahay qofka ha ahaado sheeg 100 dabaq haysto, hotel ahaadaan, tabakaay yaris haysto, waxna xayeysiin loo sameeyaa si oo maalinta bishan equal balance waa macna qof kastaba xayeysiin loo sameeyna qof walba waxa waaye jooskiisa ama waqtiisa iyo maaragtay iyo shaqada loo qabaa ay ku xidhan tahay. Waxaana kala soo xadiidi kartaa xafiiska ugu yaalay sheega oo dibka sat somnet meesha lagu qaabil dadka oo maaragtay soo cusahayaan, ama taleefanada noo qoran shaashada ayaa nagala soo xadiidaysa dhammaan dadkii oo daneynayo. Horumarka wadanka ka jira waa muhiim inaan soo bandhigno, waxaa muhiim ah inaan soo bandhigno quruxda wadanka kasoo bilcanaysa, waxaa muhiim ah inaan soo bandhigno meel walba oo qurux badan, waxaa muhiim ah ganacsi walba inaan ka
kaalin libaaxeed aan ka qaadano ama kaalin muuqata aan ka qaadano inaan soo bandhigno wax walba oo qarsan oo bulshada ka qarsan inaan soo bandhigno. Durdur media waxay heegan u tahay shacabka haddana daawanaya ee kuwana daawan doona ee kuwa laagta saaray ee kuwa kumanta bixinaya dhammaantiin inaan gacan qabano. Dhammaan waxaan leenahay horumar wanaagsan, waxaan rajaynaynaa in dee durdur media bartii aan joognay bar ka sii fiican aan sii gaarno maadaama dhiirigeliyaha u baahan loo soo gelinayaa waxyaal majaajil cusub tiim oo maaragtay oo wanaagsan oo ka qoslinaya madadaalin aad iyo aad. Gudoomiyaha durdur media maxamed muuse amin gulfam ayaa isbeddel cajiib ah sameeyay maadaama durdur media horaantii hore ay sameyn jirtay waxyaaba aan bulshada aanan la dhicin. Bulshada waxaa jira wax ay aad u jecel yihiin, wax aysan jeclaan. Dad badan waxaa aragnay durdur media inaa dhahay qofkan saan waayo qofkan waxyaaba oo yani qofka dadka anaka kara wax aan macquulka ahayn ayaa macquulka dhignay dadaa macquul ahayn. Marka waa maxay faras? Shirkadda Faras Online Market waa suuq online ah aad ka dukaameysan karto ama aad ku iibsan karto alaabahaaga meel kasta oo aad ka joogto dalka iyo dibaddaba. Shirkaddan casriga ah, marka aad doonayso inaad ka dukaameysato ama aad iibsato alaabahaaga, waxaad kala soo dagi kartaa App Store-ka ama Play Store-ka Faras. Sidoo kale, haddii aad booqato website-ka faras.com, halkaasi oo ay kugu diyaarsan yihiin alaab nooc waliba leh, taasi oo aad jeclaan lahayd inaad suuqyada caalamka ka iibsato ama aad ku iibiso. Sidoo kale, shirkaddan haddii aad ka iibsato alaabaha adiga oo goobtaada shaqada ama hoygaaga jooga ayaa kuu keenaya. Hadda waxaan u soo jeesanay oo kaliya horumarka bulshada ay ku jirto. Bulshadu waxa rabnaa inaan horumar banaana u sameeyno maadaama wax badan ay qarsin yihiin. Wax markii banaanka la keenay maamul qof walba oo ganacsigiisa oo banaa meesha ay ku furnaataa badeecadaada qolna ku xirato maxallaha customer suuga hadhin ee banaanka soo dhig. Ninka macnaha waxa haysa yaraado habadnaado dadku fancy waxa laga yaabaa qofkan oo in badeeca ay u baahan tahay oo aadna meel kugu xiran tahay ma fahantid oo qofkiin u baahan yahay ogeyn meesha uu ka raadinayo oo dadiskiisa ama suuqa u dhabow yahay. Marka sidaas daraadeed inaan macnaha badeecadihiina aan in xayisina diyaar u nahay durdur media diyaar u tahay waxaan nagala soo xiriiri kartaa insha Allah soo lambarka shaashada ku qoran business durdur media marketing durdur media ayaa hadda gacanta ku haya wax walba aad ugu baahan tihiin durdur media aad kala soo xiriiri kartaan. Waa kana igaarkan gacmaha fudud leh kaamiraankan tayada leh aad iyo aad waman kaamirmaan ayaa hadda kaamirada noo haasay aad u maasantahay bye bye.